حبسوك يا موشتين ايسا هلا كمينا قولها مدن الكدومية حير كالنظام كأورادة وحير دقنقل اح او آني شعيا هين ان قولها وكيلادو كدوضو سببت او اح سيدي ديال لواتن حلمان او كترسن مدن ياشا قولها وكيلادة سومال لان ايا ماان تشير قدوان كقولها سيو قد بيي موشين اي كدلبان ايان ان لچو جيكا دودي تانكا حير كفرستا أورادة اصحابتا سياسة دا waa dalban ayaa in sidaasi lagu dhaqan galiyo maadaama oo dhaqan gal yahay xeerku gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirsaa Khaliif Ahmed oo xilibanada ay soo gudbiyeen mooshinkaasi ayaa qabtay waana uu ka warbixiyay sababta xilibanadan ay ku dalbanayaan mooshinkaasi iyo waliba magacyada xilibanadaasi soo gudbiyeen mooshinka waxa soo gaaray mooshin ay sahaa oo ka mid ah golaha ay la kala hadlayaan oo ku soo jeediyeen إلا شو كير ضوء داحير كنظام كورونا يا أسحل أحسابتا لا ما فاتت اللي بدنا نسوي شيء يجي وعي كريم باي محمد شامع وبابا حسين محمد حرس عبد الله حرس أحمد محمد محمد عبد الله المستعب يحيى عبد الله أمين حسن روحه لا بصراحة آدم عثمان حربي فؤاد أحمد دبيري جمال آدم دبيري عبد الناصر يوسف عثمان أحمد طيب آدم نور الدين أحمد طيب أحمد حسن علي سليمان محمد فرح عبد الكريم معاذ حسين سليمان أحمد عرب علي جامع غالي محمد حسين جامع عبد الكريم محمد محمد أبوك فارع ورسلة أحمد محمد عبد الله صالح محمد يريد أحمد عبد الموسى شارع أبو بكر محمد علي حسين نور علي حسين نور أبو بكر سعيد علي مصطفى أحمد عبد الله يذكر الأخوان له أصوكا dhankiisa isaguna waxa halkaasi kaadlay oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay mooshinka ay soo gudbiyeen iyo waxyaabaha ay ku dalbanayaan xilimaan xirsi cabdilaahi xirsi oo ka mid ah mudanayaasha mooshinkan saxeexay mudane gudoomiye xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ah xeer number 14/2021 waa xeer dhaqangal ah oo aanay shaci ahayn in golaha wakiiladu ka doodo sababta oo ah sida uu dhigayo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 78 farqadiisa 3aad waxa uu qeexayaa muddada uu madaxweynaha uu ku soo celinayo xeerka haddii uu wax ka bedelayo nuxurka qodobkaasina wuxuu yahay mashruuc sharci labada gole ay soo ogolaadeen ee loo soo gudbiyay madaxweynaha haddii uu sidaa ku ogolaado waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafin rasmi ah 20 maalmood gudahood haddii uu madaxweynuhu ogolaan waayo amba wax ka bedelid soo jeediyo waa inuu 20 maalmood gudaheed uu ku soo wargeliyaa shir guddoonka golaha wakiilada sababta uu ogsaday sidoo kale qodobka 77 farqadiisa 6aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu qeexayaa sida uu xeer dhaqangal ku noqon karo haddii aan lagu saxeexin muddada uu sheegayo qodobka 78 farqadiisa 3aad qodobkaasina nuxurkiisu wuxuu yahay haddii uu madaxweynuhu mashruuc sharci oo uu soo gudbiyeen baarlamaanku ku saxeexi waayo muddada loo gooyey amba uu ku soo celin waayo baarlamaanka mashruuc sharcigaasi si toosa ayuu u noqonayaa xeer waxaana soo saaraya golihii soo gudbiyey haddaba mudane gudoomiye waxaan si xushmad iyo qadarin leh ugu soo gudbinaynaa golaha in xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga
حير نمبر 14-2021 اي دوان قولياش شرعي دجينتو انسيحيين ودغنقل يهي تاسينا تانا او نوع عدين ايو قضبادة دستورك اي انكوركو صحو سنوي ان لغا دوضانا ان لغا دوضانا ان لغا دوضو حير دغنقل اهينا اي تهي من دستورك قرانك بالمرسن سيدا درادين وحنو سوچي ديننا ان لجوچيو دوض حير كاسي لونا قعان تاغو loona gacan taago inuu sida dhaqanqalku yahay sida ay cadeynayaan qodobka 78 farqadiisa 3aad iyo 77 farqadiisa 6aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland Allah mahadlo intaas kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Ahmed waxa mooshinkaasi ay u soo gudbiyay mudanayaasha golaha wakiiladu ee ku dalbanayaan in xeerkaasi uu dhaqanqal yahay isla markaana u baahan yahay in la faafiyo kaliya isla markaana la joojiyo dooditaanka xeerkaasi uu gudbiyay sharciyaqaanada golahaasi taasii oo ay ku faaqidaa dhinaca sharciiga ku soo sameyn doonaan sharciyaqaanadu intaas kadibna dib loogu soo celin doona mudanayaasha golaha wakiilada Ibrahim Chokar CBO TV Hargeysa.